madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa duuleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa ka dhagax dhigay dib u habaynta iyo dib u casriyeynta wadada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Kalabayd, taasoo wax weyn ka taraysa isku socodka iyo horumarka bulshada Soomaaliland. Waxaana hirgelinta wadadan iska kaashanaya xukuumadda Soomaaliland, midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku bogaadiyey dadaallada xooggan ee ay wadaan wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, wasiirka iyo maareeyaha injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u haya. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawsha ka qabateen jidka Ceergaabo Buro oo runtii aad aada iyo aada wax lagu dirsaasa hawshaaga wadaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii sagar ama duufaantii, jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay, sidii degdega ahayd ee uga hawl gasheen dhallinyarada injineerada ah ee shaqadoodii imika markii ay bilaabeen ka bilaabay dibjirka iyo miyiga iyo dabaysha iyo dhaxanta ee laga yaabo intii hore noloshooda dhanba inaanay miyi arag. Waxaa iyaduna dee bogaadin mudan hablaha injineerada ah ee laamida cayadaa taagan iyagona waa bogaadinayna. Madaxweyne Biixi ayaa iftiimiyahanka iyo himilada looga fadhiyo xukuumadda Soomaaliland ee ku saabsan isku xirka jidadka iyo deegaanada dalka. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo ceelaayo ilaa iyo looyo cadeera isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddi iyo ilaa beri, waxaasoo dhan idinka idin yaalla. Dhaqaalana idinka laydinka rabaa saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaan waa la rabaa. Kolba wixii lahayaa dhisaan, haddii daamur la waayo dhagax iyo ciidda, haddii wax walba la waayo ciidda dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaan isugu geynaa dadkaasi maaluulba shirka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya baabuurta iyo xoolaha burburaya. Waxaasoo dhan idinka sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carratuulo horta warka hore u samaysaan. Marka dambe quruxda iyo wadooyinka xig doona hawshaasaha inoo taalla dowlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay mubaakhir keemanaysa? Maxaa la qabtay? Ha, jeedkii wadooyinka imise wado ay dhiseen wasaaraddii bariga sanadkii dhowto, imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashada wadooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay? Marka idinka iyo booliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay, qofka qaatay gaariga xaq maya, ma wadi karaya. Dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka mid, baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo wadada ma mari kara. Wasaaraddu imika marmarsiiye ma leh, kambari kalaa waxaa haysta, kambari baa qayb haysta ma leh, idinkuu dul yaalla. Marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi, marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtaga, waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagayee waa booliiska oo taraafikada ah iyo wasaaradda wadooyinka. Waxay ku xidhan tahay awoodda saa sharciga u fulisaan. Ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakar Cismaan, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shubri Xaaji Ismaaciil Baandare, injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadan, iyo sarkaal ku hadlay magaca hay-adda GIZ oo ka qayb qaadanaysa dhismaha wadadan. Waxaana iska dabamareen ahmiyadda dhismaha wadadani uu leeyahay shacabiga Soomaaliland iyo sida xukuumadda talada haysa ay diyaar ugu tahay inay shacabigeeda wax u qabato, khaasatan dhinaca horumarka jidadka iyo wadooyinka isku xidha deegaanada dalka. Madaxweyne, mashruucan waxa iska kaashanaya midooda Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Soomaalilandna waxay bixinaysaa 90% ayay bixinaysaa mashruucanku. Talgalkiisu waxa weeyaan inaynu bisha July insha allah soo gabagabayno inaan u mahadnaqo GIZ iyo midooda Yurub, sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha iyo injineeriska halkan inoo jooga oo ilaa iyo xal ay toolo soo jeeday munaasabadan sida ay suurtagal u noqon lahayd. Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolikii calaamadii bilaabitaankii roogii la dhigayey wadada Hargeysa Kalabayr dayactirka. Alxamdulilah, waxaanu jecelahay inaan waxqabad ku muujino, waxaan qabanno dadkana, aan qancino ummaddeenna. Wixii aanu qaban karin inaan waxba ka hagran oo aqoonteeda intellectual propertyga dhan iyo xiriirkayaga oo dhan ba aan adeegsanno. Waxaan maanta u sheegaynaa ummadda reer Soomaaliland in dhaqaalaha
wadanku oo horo u maraayo marka wadooyinku ay horo u maraan wadooyinkiina dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha ay runtii hana qaaday wasiir u darban oo habeenii maalin u taaganina uu mas'uul ka yahay ka dawlad ahaan waanu la shaqaynaynaa annagu qoladayada environment-ka waanu soo dhaweynaynaa geedkii la jaro waa la soconaa dhismaha waddadan ayaa wax weyn ka taraya isku xidhka bulshooyinka ku dhaqan madaqada geeska afrika gaar ahaan bulshooyinka ka soo kala jeeda dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyo dalka etoobiya waana waddo halbowlo u ah ganacsiga horumarka iyo dhaqaalaha yaraynta shilalka iyo khasaaraha ay geystaan gawaadhida ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland duleedka galbeed ee caasimadda hargeysa